kulanti wanaagsan. Israa'iil ciidamadeeda ayaa waxa la sheegayaa gaar ahaan ciidamada aad ku hubaysan ee taangiyada kala duwan ku hubaysan ayaa waxa wararka sheegayaan in subaxdii hore ee saaka aroortii oo maanta talaadada inay gudaha u galeen magaalada Koonfurta ku taal Gaza ku taala ee lagu magacaabo Rafah halkaasi oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 milyan oo Falastiini ah kuwaas oo maalmihii iyo bilihii la soo dhaafay ka soo cararay magaalada Gaza. Arintan ayaa waxaa la filayay in maalmihii la soo dhaafay xabad joojin degdeg ah la gaaray Falastiin gaar ahaan Hamas, taasi oo la sheegay in Hamas ay aqbashay xabad joojintaasi balse Israa'iil ay ku gacan seertay. Xabad joojintaasi ayaa garwadeen waxaa ka ahaa wadamada Qatar iyo Masar iyo waliba sidoo kale wadanka Mareykanka oo ayagu mar waliba doonayay in labada dhinac heshiis rasmi ah ay gaaraan. Balse dowladda Israa'iil ayaa waxay sheegtay in qodobada Hamas ay soo hor dhigtay inay ahayn mid wanaagsan oo ay ku qanacsan yihiin sidaas darteedna ay ogoleen. Waxaana saaki gudaha ay u galeen magaalada lagu magacaabo Rafah oo in ka badan 1.3 milyan oo Falastiini ay ku nool yihiin ama deegaan ay u tahay gaar ahaan barakacyaal halkaasi ay kasoo barakaceen maalmihii bilihii la soo dhaafay magaalada Gaza. Arintan ayaa waxay timid kadib markii maalintii Isniintii la soo dhaafay Israa'iil ay sheegeen sidoo kalena ay u jeediyeen Falastiiniyiinta ku sugan halkaasi in gaar ahaan Falastiiniyiinta gaaray in ka badan 100,000 oo Falastiini ah inay u guuraan dhanka iyo bariga Rafah halkaasi ay sheegeen ayagu inay tahay meel ay ku nabad gali doonaan haddii ay amarkaasi qaataan. Balse hay-adda UN-ka ama hay-adda caawinaadda inta badan bixisa caalamka gaar ahaan kuwoodii u qaabilsan dhankaasi iyo Rafah oo magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaan Mawazi ayaa waxay sheegtay in ayagu halkan kaliya ee caawinaad ay ku bixinayaan balse ay doonayaan in meel cusub ee caawinaadda ay ku siiyaan Falastiiniyiinta. Rafah gaar ahaan dhankan Koonfurta ayaa waxaa la sheegay in hay-adda Mawazi ay ka dhawaajisay in maalmihii lasoo dhaafay dadka aad ay u soo badanayeen hadda in ka badan 450,000 oo ruux Falastiini ah inay soo gaareen ay ku jiraan ama markii lagu daray sheegeen kuwa barakacyaal cusub ah oo bilihii lasoo dhaafay dagaalku ayagoo soo caafiyay gaar ahaan ka soo cararay bartamaha Gaza iyo waliba Koonfurteeda halkaasi oo la sheegay in dagaal ba'an oo ku dhex maray Israa'iiliyiintu iyo waliba Hamas. Si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in wax waliba haddii dhacaan in asagu magaalada Rafah oo ciidamadiisa ku daabulayo halkaasi uu sheegay inuu weli ugu shakisan yahay in ay ku sugan yihiin madaxda iyo waliba dagaalyahanada ururka Hamas. Ayadoona dhanka kale Mareykanka oo ku cadaadinayo Israa'iil in heshiis ay la gaarto Hamas si loo dhameeyo colaadihii soo daba dheeraaday sidoo kalena shacabka barakacyaasha gaar ahaan ka soo barakacay magaalada Gaza dib loogu ciriyo hay-adaha qaramada midoobay waxay sheegeen in haddii labada dhinac heshiis rasmi ah ay gaaraan ayagu shaqadooda ay tahay in dadkaasi ay gaarsiiyaan adeega loo baahan yahay. Waxaana sidoo kale qaramada midoobay ee ballan qaaday in sida uu dhaqsaha badan dib u dhis ay ku sameyn doonaan ilaa 2040 haddii heshiis rasmi ah labada dhinac ay gaaraan. Dhanka iyo Ukraine haddana aanu dagaaladii iyo waliba isaguna halkaasi qallaasihii ka jira ayaa waxaa la soo sheegayaa in madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelensky oo ka badbaaday shirqool dil. Sida warbixinta ay sheegayso sirdoonka Ukraine ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen shirqool waddanka Ruushka oo la damacsana inuu ku dilo madaxweyne Zelensky iyo waliba saraakiil sare oo halkaasi ka tirsan. Waxaa la soo sheegayaa in la xiray laba korneel oo ayagu ka tirsanaa ururka ilaalada madaxda dowladda kuwaas oo la sheegay inay u gudbiyeen xog xasaasi ah sida shabakada sirdoonka FBSA Ruushka ay ka dhawaajeen. Waxayna sheegeen in shirqoolkaasi uu ahaa mid qoorta looga jarayo ama la dili lagu dili lahaa military sarsare ay weliba sidoo kale madaxweyne Zelensky. Qorshaha ayaa waxaa ku jira in basaasiintu xoog ay keento sidoo kalena waxaa wararka ka mid ahaa
in basaasiintu ay sidoo kale adeegsadaan weeraro gantaalo iyo drone halkaas lagu qarijiyo madaxweynaha Israa'iil sare. Balse sirdoonka wadanka Ukraine ayaa waxay ku guuleysteen in arrimahaasi ay ka hortagaan. Dhanka kale waxaa markii shirad loo daarinayaa xilka madaxweynenimada wadankaasi Ruushka madaxweyne Putin oo markale shanaad asagoo ku guuleystay waxaana kala aragtay doonaan ee ka dhacday ka qaybgalka caleema saarka xaflada madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin ayaa lagu wadaa in loo dhaariyo madaxweynaha dalkaasi Ruushka kadib markii dhawaanahan uu ku guuleystay guusha doorashadiisa Maaj ayaa waxay timid kadib markii 7 oo kadib oo xisbiga oo ka geeriyooday xisbiga mucaaradkii ugu weynaa ee Alexis Navi oo ahaa mucaaradkii ugu weynaa ee ka soo horjeeday Putin oo ilaa hadda la aaminsan yahay geeridiisu in ay ka dambeeyeen wadankaasi Ruushka ama ilaa hadda far ay ku godan tahay habka ay ku timid geeridiisa. Mareykanka iyo waliba dalal badan ayaa waxa ay midooga Yurub ay ka mid yihiin ayaa waxaa la soo sheegayaa inay qaadaceen ka qaybgalka xafladda caleema saarka ee Putin. Inkastoo wadamo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo waliba qaar ka mid ah midooga Yurub ayagoo la filayo in erge ay u diraan, inkastoo Kiev madaxweynaha wadanka Ukraine oo sheegay in kan codsaday in qaar ka mid ah ama guud ahaanba reer Yurub ay ka qayb galeen ama ay tageen xafladda caleema saarka Putin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in dhaarinta Putin ay tahay mid abuureysa kariga stalinimo maadaama inta badan muddo kale oo sii hogaamini doono Ruushka, sida uu sheegay halkaasina ay ka dhalan karto cilad kale iyo weliba dagaalka Ukraine lagu jiro inuu sii dheeraado. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii la soo dhaafay Putin oo ku dhaartay inuu weeraro doono qaar ka mid ah wadamada reer galbeedku ay ka mid yihiin wadanka Britain, gaar ahaan wuxuu sheegay in saldhigyada militariga ee Britain oo ku weeraro doono gudaha wadanka Ukraine oo ayagu halkaasi ay ku leeyihiin base ciidamada militariga. Waliba sidoo kale wuxuu sheegay in goobo kale la cayimin weerarkaasi uu adeegsan doono, asagoona sheegay in uu adeegsan doono hubkiisa nuclearka haddii loo baahdo. Wadanka Britain iyo waliba sidoo kale wadanka Mareykanka ayaa waxay ka mid yihiin wadamada inta badan dhaqaalaha xoog leh siiya wadanka Ukraine si halkaasi ayaguna ay u helaan dhiirigelin buuxda, taasoo inta badan ay ka heleen wadamada kale ee Ruushka. Balse ilaa hadda kuma guuleysan Ukraine inay iska dhiciyaan Ruushka oo ku dhawaad 2 sano halkaasi dagaal baahsan ka wada, waxaana Ruushka ku guuleystay in dhigaha oo iska tiro baaqa guud ahaan beesha caalamka ay soo jeedinayso, gaar ahaan galbeedku.